kulan loogu hadlayay xaaladda caafimaadka ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta Kumweel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan inta uu socdo waxaa ka qayb galaya xubno ka kala socda maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Isla sidaasi oo kale waxaa barbar socda kulan kale oo lagu hadlayo xaaladda caafimaad ee gobollada Baay iyo Bakool, deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Aadan Cabdiraxmaan Axmed, madaxa qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa sheegay in tababarkan uu wax badan oo ka tari doono xaaladaha degdega ah ee mararka qaar ka dhaca deegaanada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba daaha furtay tababaro oo ka saabsan qaabkii lan la tacaala fadhiyay dadka dhaawacyada iyo dadka meel erhaayo cudurada aan badan meel erhaayo deegaanada afey oo kumada meel erhaayo cudurka shuban biyoodka ama kolereglan kasow, kaasoo meel erhaayo dad badan oo dhakhaatiira lan isku sheenay deegaanada Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isu naftiis meel erhaayo qayb ku hay dadka u qayb galan tababarkaasaydii ogeekan in ku furmay magaalada Baydhabo. Saasoo kale wasaaradda caafimaadka waliba daaha furtay tababar oo lanqobaday shaqaalaha caafimaadka, kaasoo la fadahay intiis la kasoo biyay cilmi baaristaasi oo laka ogaado doona saameynta koronaha uu ka weeldhay dadka meel erhaay deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliba. Cilmi baaristaasi waliba ku socota guud ahaan Soomaali dhan ku socota, gaar ahaan waliba geedka tababar shale ku bilaabay dowlad goboleed Koonfur Galbeed, kaasoo degmooyin badan meel erhaaya u qayb galen, guud ahaan degmooyinka Koonfur Galbeed. Cilmi baaristaasaydii waliba dareeri doontay meel erhaaya muddo isbuuc ka dhowaada, taasaydii oo dadka laku waraysado doona haddii iyo jaraan meel erhaaya qof oo cudurkan Covid hore uusan saamay mase haddii la helay shay uusan saamay. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, Warbaahinta City.